بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaynu ku qabanaynaa tixda gabayga ah ee magaceeda la yiraahdo dambaal oo ka hadlaysa la hadlaysa dhalinyarada iyo dhaqamadeena leexday ka hadlaysa indhaweed bade maalka gabay dhoorka mansarine ma dambaalin sidii dhoolon koday dhagac ka mansiine dayal gabaygu iga waa dhaqiyoon iga dheldhele murti aan dhammaystiray ayaan ku dhalminayaaye dhegey maqal dhambaalkan hayaan wadhab iyo dawe dhallinyaroy dhaliishani maa wada dhammaantiine dhanga gaalaha idinku badan dhoorka loo jaraye ha ka dhowrsadaan ceebta yaan dhowrta loo gurine dhaqankiiyo hidiiyo dhammaan loox ku dhigayaay aan idiin dhigay iga dhugto dhuuxa hadalkay dhallinyaro dhaliil baan arkaaad u dhumuc weyne dhayaliyo waxay idin la taynabaad u dheldheele dhiigiyo naftaa loo huriyo dhaqasha xoolade dhabooyo waddaa loo cuno dhuuxa loo shubaye dhufayskana rag baan ugu jiro dhowra nabadase oo ay dhakool iyo hurdabaa kala dhaqaqe halka farashka eebuu dhigaa sahan ku dhowraye ma jabtada ilmaha loo dhigaa dhogoor idiin laye ummadag dab laga soo dhalmiyo dheri la saaraye oo dhallaanka baaqi caroog lagu dhawaaqaye dhaqan iyo hiddaan leeni iyo dhaba iyo diine waa dhaxalawow iyo hawow soo dhignaan jiraye oo dhigiyo udubka sahoon cidina dhaafeyne dhallinyaroy dhaliil baan arkaaad u dhumuc weyne dhiigiyo haddaaleediin uska lagu dhaato dhaqankii shisheeyaa maxaa idin dhex qaadsiiyey dharka xidhashadiisiyo maxaa dhubay maradiina dhabbihii rasuulkii maxaa lagu dhici waayey dhafoorkiiyo qadaadkiiyo maxaa dhinaaca loo xiray maxaa dheeha midabkii waxna dhabankii loo diray waxaa dhoorka sare loola baxay dhimasha soomaaha dhallinyaroy dhaliil baan arkaaad u dhumuc weyne dhishkiiyo waxaad daawateen dhaqan shisheeyaade wadhadiiyo ceeryaan waxaa dhibiica moodeene dhulay nabaaditaala tahriib uga dhaqaaqdeene dhallanteedka beenta ayaa dhara ku weydeene dhallaanyow intaad boodasay talaa ku dhaaftaaye dhayamalaha ruuxan dhulmarin dhaygag baadilaye dhurwaagahiyoy hadka ku xunaa hirarka dhadheere magafuu ninkii dhaaf lahaabuu dhexda u galaye boqolkiiba tobankii dhabaray talaa ka sii dheere baddaa lagu dhammaado xagga dharshil baa tagaa dhul shisheeya adigoo tago dhuumasho u jooga haddu ayga kuu dhigay ninkaad daraabka doonaysay dhulkooda mintaa kaaga run dheregna waa yaalle dhaqashuu ku roon yahay midhkan dhaxalo yeeshaaye dhigashana u daayo ma jiro dhayd la qorayaaye waan u dheef macaanyo cidbaan dhaaf ku odhanayne dhididkaaga ood hoorsataa dhiluu cugataaye dhulkood wax kala soo baxdaad dharaa ku gaadhaaye dhadhan malaha aadmigu hadduu dhowrta ku guraa adigoo dhexdaa gaajo xidhantii allana dhowri oo caafimaad ku dhanyoon cudur ku dhaandhaamin dhiggaa lama baryee ceebta waa laga dhaqaaqaa dhallinyaroy dhaliil baan arkaaad u dhumuc weyne
dulka waxay dun mariseen shaqaan meel naloo dhigine halkana danon qidina dhalin baa la soo dhigaye qandidhiina iyo dul iyo qalabkii loo dhibiye dhulka wixii uu kala soo baxaa dharagidiyaale furka dhiisha agaanka iyo dhiil maqorotane moqorkaga ma dhuuqdan biyaha dhun xangeeyaahe inta dhowr cishana soo qadaan dhacaaran maysaane dhaqankeenni waa dayacdeen dhadanaan jiraye dhabta waxaa u taal mooye saxo dhayda ku horreeye kolkuu yaraa dhaqaaqana marbuu dhubuq ka siiyaa dhallinyaroy dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne dhacadii dalbeerkada ayaa dhinacu jiiftaane dharagiyo xarraga waa rabtaan la isu dhuuqaye dhudhunkiina uma aamintaan dhidid ku yaalaye dhammaantiin xafiis baa rabtaa inaad dhex joogtaa afartaa dhaliishiyo murtida maysu wada dhaabay ma dhegaystay kii gabay yaqaan waa iska dhahayaane dhallinyaro ujeeddada miyaan dhinac ka weydaarshay dhegay maqal dhambaal waanaan ku dhalminayaa mid kastaaba sagaal lagu dhaliyo magaci dheeraye la dhooldhooliyo eebahay garaashada u dhibiye maskax dhooban iyo fiirada la isu dhaafaye dhugta waana daydoo maqloo dhuuxa hadalkayga dhaqashadu dhaqaalay dhigtaa ficiilna waa dhige dhugashaduna sida dheemankay dhagaxa jidhaye dhufashadiiyo xooggana farsamo lagaga dheereeye an idin dhigayga dhugto oo dhuuxa hadalkay xamaruu dhashii ka xaslayoodka dhaadhiciye maska dhuuban soo dhuumayo soo dhiraan dhiriye dhanu marawa waayo wakaa yar soo dhacaye caaradu ma dheeraysa oo qabatay dhuugiye laba geedayay kala dhexdood xuubka dhigataye dhabayay ka siisa wixii gala dharaartaas xarku dhuuxaskiiyo wuxuu dhiraa ku baabiyey waa dhiiranaan iyo dadaal wuxuu ku dhaataye wuxuu sii dhaqleeyaba halkii wuu ka dhaadhacaye durduhuna awood buuran iyo dhuuxyo ma lahayne dhudhumada kane qadaayu dhaadad leegyahaye dhirta malabka buuxiyo wuxuu maqorada u dhanshay waa talo dhaqaaqiyo ismaqal ficilkii dheeraa hadduu kala dhabaro baa idinkama dhammaateene dhirta ubaxa kama soo gureen dhoorka geedahaye dhasha kaydka uma sii dhigeen malabkii dhoobnaa dhugadhaaba labadii dhigtaa niibka dhaadhacaye hadduu kala dhabara xoogu waa kala dhantaalmaye hadday kala dhintaan labada ruux wax isma dheefshaane mid kastaba dhankiisa cidlo had ku dhacayaa dhoodho ma fiicniyo warka suuqa dhuuraysaane dhallinyaroy dhammaantiin warkii waan dhammaystiraye haddan dhagaha laabtiyo ku maqal dhugashadii ruuxu ogow dhagaha laydhana ayaa lagugu dhaafaye dhugta waana daydoo maqloo dhuuxa hadalkayga dani waxay ku dhowday qabiil la iska dhaafaye waa qabyaal haddii lagu dhaqmo laga dhammaadaye oo dhagaxyo weyn lagu rogo kabad loo dhigaa oo qaranka dhuuxiyo laftiiyo dhaaba loo dhigaye waa laba dhar loo laga jiriyo dhuuni qaatahaye waa nabadda kii dhaawaxo dhinac ka haataa dhulka jooga ciidana dhunkada dhuuxa muruqina dharka xidhashadiisana idiyo raaca dhaqankeenna
ربي با نمعاذا نوديقي مهدنا قوديبا وضي ذا دفور كعاذي ويكبا دقاقيني دالين يرى ذا چوك تاي نصيبا ودالتيني دنبي غيس كدورو دول كدبوغ راحيستا دن كميديك تدين تناكو هاي مروقا وديبسا dan kamig tadin tana ku ay muruqa oo dibsan oo deeman ciidiyo xaslada calanka loo dhaartay oo deeman ciidiyo xaslada calanka loo dhaartay.